السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عنو ونكسن دا وديال كسو دوادة تبين تينا حقيه او قدن بيي دولك صومالي دا يقودا هامبا قبلك وحانا ايجي دونا وركي او قدن بيي دقال ولي كده سعودا هوتيل كتوكل اي مقالة دا كسمايو اي كجيران حبنا كترسن اوركا على الشباب محا كسو كرني دقالك قيبتا الشباب اللها دحي غارا هان ديگان كمساجد علي قدود diyaaradaha turkiga oo wacdara ka dhigaya deegaanada al shabaab ay ku sugan yihiin iyo gantaalo culculus oo ay ku garaacayaan dawladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha baad ah ee ay al shabaab qaadaan iyo waliba diyaaradii Somali Airlines oo dib loo soo celinayo muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaas oo idil alaab waxaan kaga maad celinaynaa daawashada muuqaalkeena hadii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatayna nagu soo biir subscribe le gambaleel ka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin horaan hadii aad nala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga like dhe muuqaalka gruubyada WhatsApp iyo Facebook ay inaad ku sii share gareyso ayaan ka rajaynayaa waa habeenimo ay sii baxayso ahad isniin ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 23ka bisha October sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay xaalad cakiran ayaa wali laga soo sheegayaa hoteelka Tabakal ee ku yaala magaalada Kismaayo hoteel Tabakal waxaa doornimadii maanta qarax ismiidaamin ah kadib gudaha u galay xubna ka tirsan ururka Al Shabaab oo lagu qiyaasayo in tiradoodu ay tahay ilaa iyo 4 qofood iyadoo mid ka mid ah la toogtay oo ciidamada amaanka muuqaalkiisa ay ku baahiyeen baraha bulshada ninka la toogtay oo wajigiisa aan la aqoonsan karin waxaa la arkayay iyadoo madaxa ay ugu xiran tahay calanka Al Shabaab ay caanka ku yihiin ee ay ku qoran tahay kalimada tawxiidka laa ilaaha illallahu muhammadur rasuulullah waana qofkaasi uu yaalay mid ka mid ah jaranjarooyinka laga galo hoteelka gudihiisa isla markaana waxa ay muujeen ciidamada in ninkaas ay toogteen oo ay ku guuleysteen inay meesha ka saaraan laakiin muuqaalka lagu baahiyay baraha bulshada waxay muujinayaan in ciidamada ay wili iska caabin kala kulmayaan ragga gudaha ku jira oo qaarkood isku dayaya inay soo tuuraan bambooyin oo ay wataan taasina khatar xoogan ayay keenaysaa weerarkan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah weeraradii ugu waqtiga dheeraa ee ka dhaca hoteel ku yaala magaalada Kismaayo marka lala barbardhigo hoteel Cascasey oo sidoo kale Al Shabaab ay weerar ku qaadeen isla markaana weerarkaasi dhiig badan ayaa ku daatay haddaba xogii ugu dambeeyay waxaa sidoo kale ay sheegayaan 5 qofood oo meedad ah in la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo dadka la geeyay halkaasi meedkooda waxaa ka mid ah Maxamed Rabi Kaahin oo la dhashay Allah u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubaland Shafi Rabi Kaahin oo Al Shabaab ay horay ugu dileen qarax ismiidaamina xilli uu ka soo baxay masaajid uu ku soo dukaday salaada Jimcaha sidoo kale dadkan dhimashada iyo dhaawaca la kulmay ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan dad muhiim ah oo reer Jubaland sida odayaal dhaqan haween iyo dhalinyaro caanka magaalada Kismaayo saate ciidamada ammaanka waxay xakameeyeen faafinta wararka ku saabsan xaaladda goobta dagaalka uu ka socdo iyo weliba waxa ku soo kordhay in si fudud loo ogaado iyagoo ciidamada codsanaya in dadka ay dibadda ka joogaan inta howlgalka uu soo idlaanayo isla markaana Al Shabaab halkaas ku jira marba dhinacay u wareegayaan rasaas ayayna soo ridayaan taasi oo khatar xoogan keenaysa marmar dabaqa sare ee dhismaha ayay aadayaan oo waxay ku soo tuurayaan bambooyin iyo rasaas ciidamada doonaya in gudaha ay u sii galaan iyadoona ciidamada ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah isla goobahaas muhiimka ah ee hoteelka qaybo ka mid ah oo ay doonayaan in Al Shabaab ay soo afjaraan waxaa la arkay ciidamada Jubaland oo si geesinimo leh u wajahaya deegaanada qaar ee ku hareereysan hoteelka ama guryaha qaar isla markaana baadigoobaya meel ay si fudud uga galaan hoteelka isla markaana ay doonayaan in gabi ahaanba ay nolosha ku qabtaan ama ay toogtaan kooxdan Al Shabaab Al Shabaab marka ay soo diraan xubnahan oo kale waxaa looga bartay in marka lagu soo dhawaado ay qaraxyo soo tuuraan ama qofka uu isqarxiyo taasna khatar xoogan ayay keenaysaa hoteel Cascasey 2019kii waa la galay waxaana lagu laayay dad badan oo haldoor u ahaa reer Jubaland iyo guud ahaanba ummada Soomaaliyeed weerarkan waxaa loo arkaa in Al Shabaab muddo ay ka soo shaqeynayeen dadku ugu badan ee waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkan marka aad eegto waa arday ka soo baxay dugsi ku yaala agagaarka goobta mashaqada ay ka dhacday sidoo kale goobtan waxaa ku dhow rug loogu sameeyo dhaqan celin dadka ka soo goosta ururka Al Shabaab lama soo oga in dadkii Al Shabaabka ay halkaasii ku jiray oo soo goostay
ee dhaqan celinta lagu waday inay baxsadeen iyo in kale. Laakiin xaaladda ayaa weli cakiran. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe weli wax war ah kama uusan soo saarin xaaladdan, isla markaana waxa ay ka warsugayaan ciidamada ammaanka iyo go'aanka ugu dambeeya ee ay qaadan doonaan. Reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, maanta waa ay uga duwan tahay maalmihii kale, waxaana marba marka ka dambeysa ay walaac xooggan ka muujinayaan xaalka iyo sida uu noqon doono. Dad badan oo meydada ayaa la aaminsan yahay in ay ku jiraan hoteelkaas magaalada ugu casrisanaa ee maanta Al-Shabaab ay gudaha u galeen, isla markaana dadka geeriyooday iyo dadka dhaawaca ahba si rasmi ah looma kala ogaan karo tiradooda. Laakiin hoggaanka sare ee cisbitaalka Kismaayo waxay shaac ka qaadeen in iyagu indhahooda ay ku arkeen oo keliya ilaa iyo 5 qofood oo meydad ah oo lasoo gaarsiiyey, dhaawacana marba marka ka dambeysa uu isa soo tarayo. Laakiin ilaa iminka lama oga dhaawaca rasmiga ah ee tirada la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Kismaayo. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa aad u sii kordhaya dadka eheladooda halkaasi ku tuhmayey oo walaaca xooggan ka muujinaya. Hotel Tawakal waxa uu ku yaalaa dhabbaha dekedda magaalada Kismaayo, amnigiisa aad ayaa loo adkeyn jiray odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Jubbaland, iyo weliba dadka kale ee xilalka ka haya Jubbaland ayaa inta badan howlo halkaasi ku qabsan jiray oo deegaan ay u ahayd. Sidoo kale dadka qaar waxay yiraahdeen halkaasi waxaa ka socday shir xooggan oo ku saabsan abaabulka dagaal ee ka dhankaa ururka Al-Shabaab, laakiin ma jirto ilaa iminka cid si rasmi ah u xaqiijin karta. Haddaba marka la eego magaalada Kismaayo, xaaladda cakiran ee weli ka jirta, dadka qaar waxay yiraahdeen hadda waa ay yaraatay rasaastii faraha badneed ee ka dhacaysay gudaha hoteelka, taasi oo dadka qaar ay ku qiyaasayaan in howlgalka la soo afjaray. Laakiin ilaa iminka ciidamada amniga Jubbaland si rasmi ah uguma dhawaaqin inay soo afjareen howlgalkaasi culus ee ka dhanaa ururka Al-Shabaab. Wixii ku soo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno gulif xooggan oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab, ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah shabeellaha dhexe iyo galgaduud, iyadoona ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay ka dhaqaaqeen deegaanka cadda kabir shalay, isla markaana qayd ay ku sii dhawaayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoona Al-Shabaab iyo ciidamadan dagaalo koobkooban ay dhexmarayeen, balse Al-Shabaab ayaa deegaano dhowra isaga baxay. Dhinaca kale, markaynu eegno gobolka shabeellaha dhexe, maanta waa ay ka duwaneed xaaladda shalay marka la fiiriyo masaajid Cali Guduud oo labada dhinac ay uga kala sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa macwiisleyda oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dalka Turkiga ayaa waxaa halkaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq la yaab leh, iyagoo gantaalo aan caadi ahayn ku garaacay goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo is urursanayay. Deegaankan Al-Shabaab waxay doonayaan inay ku mitidaan, gurmad ayayna ka keeneen ilaa iyo Jubbaland deegaanada ay ka haystaan, iyaga oo doonaya in dagaal xooggan ay la galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Marka la fiiriyo dagaalka ka socda aagan deegaankan masaajid Cali Guduud, dad badan waxay ku tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in ay ka dhabayso sidii Al-Shabaab deegaankan gacantooda looga saari lahaa. Duqeymaha xagga cirka ah, khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray ururka Al-Shabaab ilaa iyo iminka si rasmi ah looma oga, laakiin Al-Shabaab waxaa la sheegay in kumanaan askari oo askartooda ka mid ah in ay deegaankaasi keeneen si ay u difaacaan halkaasi. Ciidamada dowladda waxay wataan beebayaal, waxay wataan gawaarida loo yaqaano cabdibilaha, qoryaha, dhishiikaha, baasuukaha iyo weliba dabajeexyada ayaa ugu badan kuwa ay haystaan, isla markaana waxaa la arkayay ciidamada oo kalsooni badan ku qaba inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab. Itoobiyana, haddii aynu eegno ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu ku dhawaaqay haddii beri shir uu la gelayo xubnaha TPLF in marka ugu horreysa uu doonayo in shuruud gaara uu ku xiro xubnahaasi si wadahadalka uu miro dhalo. Abiy ayaa si toos u sheegay inuu uga baahan yahay xubnahan TPLF inay kusoo wareejiyaan dowladda berig wixii ka dambeeya hubka ay gacanta ku hayaan ee dowladdu ay lahayd ee iyagu ay isleheysiyeen, isagoo tilmaamay hubkaas inuusan ahayn mid qoomiyadeed ee uu yahay mid qaran, sidaa daraaddeedna aan laga aqbali doonin TPLF, iyagoo wadahadal doonaya in haddana hubkii qaranka ee 27 sano oo gacanta ay ku hayeen maamulka ay urursanayeen in ay ku dagaalamaan xilligan. Abiy ayaa sidoo kale soo rogay shuruudo ku saabsan in gebi ahaanba meesha laga saaro oo aysan macquul noqon doonin in wadax wax xiriir ay la sameystaan dalalka Kenya cadow ay u aragto sida Masar iyo Suudaan oo webiga Nile ay isku hayaan xukuumadda Addis Ababa. Laakiin waxaan la ogaan karin in arrintan ay aqbali doonaan guud ahaanba hoggaanka TPLF oo marka horeba u muuqday inay ka cagajiidayeen shirka lagu wado in beri uu ka furmo dalka Koonfur Afrika. Marka la eego
ra-iisul wasaare abiy axmed dadka qaar waxay ku tilmaameen hadalkan kasoo yeeray inuu yahay mid curyaamin kara wadahadallada isla markaana ay ka codsanayaan in wax walba oo wadahadalka saameyn ku yeelan kara uu iska daayo muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato mahadsanidiin